meelaha ugu halista waxay tahay weligaa intaad nooshahay Facebook Messenger qofna ha ku shukaansanin sawirna ha u dirin sheekana idinku dhex marin videona ha u dirin waa the most dangerous thing dadku xor bay yihiin anigu judge ma iyo halkan soo fadhiisto oranayo sawirna qofna ha u dirin video ha u dirin adeeg ku jirta waxaad samaynaysid it's up to you laakiin Facebooka markii qofkaas uu ku diro video ama sawir dadka inta badan waxay maqlaan ay yiraahdaan gabadhii sawir qaawan baa gabadhii inta laga jabsaday banaanka la soo dhigay waa Facebook Messenger-ka kuwan tuugada ah ee bilaa camalka ah markii Facebooka qofka ay kala wareegaan Messenger-ka ay aadayaan especially waxay raadinayaan gabadha qof ay la sheekaystay raadinayaan sawiradii la soo diray wixii meesha laga qaata haddii aad ka bixi weyso xataa WhatsApp-ka yaa furan Telegram yaa furan waxa furan apps kale oo wax la isugu diro laakiin Messenger-ka Facebook haddii aad wax ku dirtid waxay la mid tahay adigoo soo dhiga profile-kaaga wall-kaaga adoo soo dhiga markaa ka waran adoo qaawan haddii aad soo dhigtid profile-kaaga wall-kaaga saasay la mid tahay waayo dadkan meeshay aadayaan dad baa isweydiinaya hadda Facebook-ga oo aan arkay gabadha tusmo marka la dhibaateeyey iyo dad gabdho kale oo la dhibaateeyey way isweydiinayaan waxay leeyihiin dadkan maxaa ka qaldan maxay ka helayaan maxay ka helayaan bilaa camal nolol ma haystaan waxay moodaan inay clever yihiin kaasaa laga yaabaa inuu gabadha waxa iyada u qaaska ah ee hadda ay la ooyeyso inuu banaanka soo dhigo galabtana casarka safka kula jooga bal u fiirso maqribkuna kula tukanaya soonkuna kula soomaya marka waa wax ay noloshii ay ka dhacday bilaa camal ah waxba aan haynin u taagan kaliya inay dhibaatayaan isaga marka muxuu faa'iido ka helaya qofka waan gartay kulligood bisaarada wada haysta lacag ma haystaan waa zero haddii uu blackmail uu ku sameeyo marka uu yiraahdo cabdinasir baan sawir ka haya blackmail baan ku sameeyay cabdinasir hadaan soo dirin waa la garan karaa qofkii gaajaaba haystaaba inta badan hadda kuwa muqdisho jooga oo qaarkood la soo qabtay waxayba kuleeyay kula sheekaysanaa markay ka jabstaan kadib waxay ku leeyihiin dadka walaalow dee isoo garo marka saa isu leedahay lacagna ma haysa ka keenaysaa aslada dhowr kun ku weydiinay waxa ku leeyahay $20 EVC igu soo turbi ku leeyahay marka waa how cheap they are inta saasay cheap u yihiin $20 isoo turbi ku leeyahay boqolaal ayaan arkay marka waa impossible qof walba oo Facebook ama Snapchat ama wax laga jabsado in la caawino sababtoo ah casharada sababta loo sameeyo waa kan hadda casharka kale oo meesha aan ku xaysiyo hoos yaala basic security waxaan soo geliyay oo Facebook ah Facebook-gaaga security-giisa 100 casharaan ka sameeyay dadka laakiin ma raacaan marka dambe ku dhacaysaa hadda waxa ugu daran arko waxa kamid ah email ayaad waxaad ku samaysatay Facebook-gaaga let's say 5 sano 10 sano ku samaysatay kan waa muhiim inaad samayso markii aad ku samaysatay emailkii passwordkii waad ilowday emailkii weli waa kugu shaqaynaya marka waxaad taqaanaa emailkaas gmailka ama hotmailka wuxuu doonaa hotmail ugu badan yahay kuwii hore iyo passwordkaaga Facebook waa taqaanaa marka laakiin haddii ay dhacdo inuu kaa xirmo telefoon cusub aad soo gadato laptop cusub aad soo gadato ama waxba ay ku dhacaan haddii aad tiraad ku laabo waxaad iloobaysaa passwordkii hotmailka lagu leeyahay loo diraya kii aad ku diiwaan gelisay ama taariikhdii dhalashada iloobaysaa كل Soomaaliya kaliya ayaa adduunka taariikhda dhalashada laga ilooba inta badan inkastoo 1 January aan isticmaalno marka sababta ay kaaga jabsanayaan waxay tahay aan idin sheegay link lagu soo diray aadan aqoonin wuxuu doono ha ahaado weligaa ha riixin qaasatan xilliyada wararka xiisaha leh ay ku soo dirayaan ama waxay ku oranayaan fiidii ku leeyin hiblaaye fanaanad hebel ama gabar caan ama gabar qurux badan baa waxa lagu leeyahay waxay sameynaysaa bal message baa lagu soo diraya waa unsolicited waa waxaadan weydiin حتى صاحبك waxa laga yaabaa haduu ku soo diro isagoo xumaan ka hayn waxa la isticmaalayaa ghost computer wax la yiraahdo kiis ayaa lagu soo maraya marka waad rumaysanaysaa marka ani qof saaxiibkay oo kala hadda mahad Cabdullaahi kale oo Norway jooga wuxuu isu dir ka shakin maayo laakiin hadii asaga laga hagareeyo laga jabsado oo la igu soo tuuro link aan riixo adoo Facebook ku jira link lagu soo diray hadii aad riixdid oo ku yiraahdo gal Facebook-gi waa laga jabsanaa jabshay ku soo markaa waayo teknolojiyadu waxay ku shaqeysaa wax la yiraahdo logic waaba ku jirtay waa adoo tiri qolkan ayaan ku jiraa meeshan deganay hadda haddii aan idhaahdo ka war qolkayga sidaan ku galaa qolkayga aan ku dhex jiraa aqli maahan Soomaa marka logic-gaas waan fahmi karaa qof walba technology ma xiiseeyo mana yaqaan waxaan ka hadlay laakiin tan waa muhiim haddii link lagu soo diro arixidid adoo Facebook ku jira oo ku yiraahdo Facebook gal mar labaad username-ka iyo password-ka qofku u diraya marka casharaan ka sameeyay aad u fara badan oo ku jira meesha tan kale oo loo jabsado waxay tahay snapka loo jabsado instagramka loo jabsado waxaan la jabin karin male waxa jabiya qofka iskale
marka su'aal ayaa ka imaanaysa u jibinay qof iskale adaa u fududeeyay ani gurigan aan deganahay hadda oo aan ku jiro albaabka iga dambeeya haddii aan xiro qofulkii aan ku xiro furihii aan ku taagay ka warramo logic ma ahan aqlina ma ahan furihii tuugii u imaanaya furanaya marka tuugada bilaa camalka saasay sameeyaan waxay sameeyaan baaswoorada weeka waxaa jira a number of reading la sameeyaa jira oo casharo badan ayaan ka sameeyey laftigooda kali linux lagu sameeyey dhalinyarada technology taqaana solargroups.com gesinu sameynay waxaa la siinayaa 1 milyan oo AA BBC 12 number la siinayaa la isku dhex qasaya ii raadiyaa la leeyahay within 10 minutes baaswoorkii soo qabanaya waad aragtaan casharada sababtuna waa loo fududay laakiin waxaa la sameeyaa combination waxyaabo isku dhex qasan shaqal dheere shaqal gaab waxaa lagu darayaa hash aad ayaa lagu darayaa baaswoor aadan iloobeyn baaswoor meel laguma qoro marka qof walbo idinkeeda ka mid ah wuxuu riski ugu jiraa in baaswoorkiisa laga jabsado marka waa xanuun xitaa haddii aanu kugu jirin aniga facebookayga anoo qaawana kuma jiro anoo sawir qaawana kuma jiro horta snap iyo waxaan kala maba isticmaalaba laakiin haddii xataa uu igu jiro riskiga waxaa iga badbaadin kara in securitygayga aan focus saaro xilligan waa la isdhibaataynayaa marka tan ugu horreysa idin sheegay security waxay tahay apple ID qof kale kuu sameeyey hadduu caawa kugu jiro iphonekaaga halis riski aad weyn ayaa ku jirtaa labay kala tahay marka riskiga riski mid waxaa laga yaabaa nin inuu kuu soo iibiyey ama gabar kule gabdhaha ma sameeyaan waa u iibin karaan hadiyad ahaan laakiin nimanka ayaa soo dhiiba waana ku sheegay casharadii hore haddii apple product iphone ipad iyo mac iyagoo operating systemka waxaa la yidhahdaa wuxuu ku shaqeeyo iOS kan waa iphone operating system isagoo ku jira haddii lagu keeno riskigaaga waa almost 80% haddii lagu yidhaahdo apple ID-ga xataa kuu sameeya isticmaal lagu yidhahdana riskigaaga waa 100% sawir walboo iska qaatay chat walboo samaysay snapchat aad soo gashay sawir adig ku qaasa qofka sawir u qaasa oo heli kara asaa iska heli kara narcissist uu noqonay ninkii Greek ahaayo isagoo muraayada ka maray intuu arkay aadka isku jeclaaday hooyadiis jeclaaday markii dambe hooyadiis guursaday dadkaas ka timaada sheekadan narcissist la yiraahdo oo isaan isu eegaan is ajabiyaan hadlin waad aragteen narcissist ka imaadeen dadka ma yaqaanaan taariikhda waa Greek mythology waqtigiisa ahayd haddii aad aragtid qof snapka soo gala ama meelahan kala soo gala oo aan hadlin oo wajiga sidaan yiraahda oo quruxda isubuga oo sidaan yiraahda oo sidaan soo dhaqdhaqaajiya wuxuu ka yimid narcissist la yiraahdo dadkaas waa qof is jeclaaday narcissistkaas ninkaas oo ka tirsan boqortooyada Greek marka muraayada iyo agmaraya soo suulay ka soo baxay wuu is arkay wuu is jeclaaday markuu is jeclaaday kadib hooyadiis aad u jeclaa jacaylkiisu qab waa guursaday waa history taala marka dadkaas aad matelaysa marka saan tiraahdaan aad is cajabi kaliya laakiin inta soo gashid aniga ilaa ay hadda waxyaabaha aan garan waayay oo social media aan ku garan waayay waxay tahay inaan sameeyo waa isku day laakiin waan ku dhacay waxa kamid ah muraayadan sawirka la isaga qaado oo iphoneka saan loo soo aadi markii hore waxaan islahaa this is serious stuff markii hore waxaan islahaa ma iphoneka ugu dambeeyo qofka gatay ayuu rabo ummadda inuu tuso taas waa noqon weysay ilaan qof iga iphone badan ma jiraan u malaynayaa marka waxaan isiri ma dadkay tusayaan maya ma gabdhaha u badan runtii haddii loo sheego haddii loo eego ma waxay ku qanceen quruxdooda ku qanceen marka laakiin qofkii action ma sameeya hadduu yiraahdo xataa walaalayaal dhammaantiin anoo kale waa idin salaamay kusoo dhawaada barnaamijkan waa idin salaamaya ma ahan qofkii muraayadu agstaagaya narcissistka marka waa meeshaas oo dhibaatadana ku keenaya saan ayuu leeyahay marka xataa actionkii ma ahan qofkii action wuxuu sameynaya expression oo iscajibin ayuu sameynaya marka iscajibintii waa kan aniga snapchat ma lihi wiligayna ma samaysan mana samaysanay clubhouse meel iga qoray saan uu leeyahay saan kii ayaa tegaya adoo suuligii ku jira waayo suuliga reasonka loo galo waxay tahay adoo bilaa dhar ah ama dhar yar wata ama towel meeshan ka wata bahalkii ayaad safe garaynaysa marka sheekadu waxay ku socotaa security-gii isla bahalkii aad balaayada ka dhigtay oo asri adaa is eegi doona ayaad safe garaynaysaa waad safe garaysay automatically apple ID-gii qofkii haysa ayuu u tegayaa marka qof adiga kuu sameeyey apple ID aniga markii ugu horreysay aan maqlay apple ID laysu sameeyaa waan garan kari waay waan ka fahmi kari waaye technology wax baa iga bilaaban waa taqaanaa laakiin waan garan kari waaye waayo wax aqligal ah haba yaraatee ma jirto waa qof ku yiri nigiskaaga iyo dharkaan kula gashanaya ku yiri la mid tahay waa security ma taala meeshaas marka labada waxay u kala baxaan
qofood ee kugu dhibaateynaya Apple ID-ga isla markaana jabsanaya waa two categories category kore wuxuu noqonayaa gabar baad waxaad u keentay iPhone aad u keentay dibadda uga keentay way u diyaarsan yihiin waa iska daacad ma taqaan teknolojiyada waa iska isticmaashay xiriir baa idinka dhexeeya waad sheekaysateen waa la heshiin kari waayey waa la kala tegey marka nimanka qaarkood way adkaystaan anigoo kale 10 gabdhood aan shukaansado maybe 9 waa diiday waan iska adkaysaa iska dhaqaajiyaa laakiin dhibka wuxuu ka imaanayaa ninkaas hadduu yahay inaan adkaysan karin gabadhii inuu blackmail ku sameeyo oo wax walba uu yiraahdo naaya waa inaad yeeshaa oo isla soconnaa ama eeg buu leeyahay sawiradii markaas ayaa maskaxda ku soo laabanaysa waxay leedahay sidoo ku helay sawiradii waan jabshay ma jabinin meesh jabsi maahan nimankan hadda ay Apple ID-ga inta badan isticmaala dadka ka xada waxba ma aysan jabinin way ku sameeyeen suuqay kugu sameeyeen dukaanay kugu sameeyeen meel bay kugu sameeyeen wuu xariisan yahay waa very easy waxay la mid tahay isagoo ku yiri markaa waxay la mid tahay isagoo ku yiri walaalo sawir boo iska qaad adoo suuliyo ku jira oo afka iyo gafuuraasan u taagay ii soo diray la mid tahay mid waa kaas kan kale waxa laga yaabaa in odaya inuu yahay akhyaara uu yahay laakiin same time ciyaala suuqa inuu yahay Apple ID ku sameeyay iPhone ku keenay ama dukaan ku sameeyay wuu xariisanayaa 3 sano 4 sano wax walba adiga aad sameeysid ilaa telefoonka uu ka luma ama ka bedeshay way u soo dhacayaan marka waxa saraxaysanaya qofna la wadaagi maayo asaas ka haysanaya adigu ma ogid ilaa cidna ku oran mayso sawir baan ka haya waxba ku oran mayso marka gabdhaha waxa riski ugu jirtaan hadda idin sheegaya Apple ID qof kale ku soo sameeyay hadduu telefoonkaaga uu ku jiro akhbaaraadkaaga adoon dareemi maysid the only time la dareemay waxay tahay hadda kor waa idin sheegay waa idinku soo celinaya the only time aad dareemaysid waxay tahay haddii dareen aan leedahay waxay tahay haddii dataha ay aad u fara badan tahay qof video badan ay tahay tusaale aniga waxaan isticmaalaa data aad u badan terabyte ayaan Apple ID ka gatay meeshood haddii aad tahay datahaas oo datahaagii meel cusub lagu download garaynayo bahalkaaga kuleel ayuu noqonayaa bahalka waxaan ka wadaa iphonekaaga waa kululaanaya baterigana waxaa dhacaysa in awal wuxuu ku hayn jiray 5 saacadood oo kale ku hayn jiray laakiin hadda waxaad arkaysaa bahalkii 2 saac kadib dhamaanaya arkaysaa marka waa astaamaha ugu horeeya marka ugu horeyn Apple ID-ga iska tuur wax doonaan kugu jiraan iska tuur ama ku soo download garaysta desktop-ka inta kala tuur risk baa ugu jirta waxa dhacaya haddii Apple ID-ga ka joojiso wuxuu noqonayaa nin tuug ah oo maalin walba jeebkaaga $100 kala bixi jiray oo maalintii jeebkaagii uu eber u noqdo arku u waalanaya sawirada laga istaaji waan aragnay waxaan ku aragnay hibaaq gobaad ayaan ku aragnay markii ay bedeshay iPhone-keedii Apple ID-geedii nimankii ciyaala suuq ahaa intay la soo xiriireen meeshay ka shaqaysa meheradeeda la soo xiriireen dukaankeeda la soo xiriireen asxaabteedii oo caana la soo xiriireen marka qofka waa addicted waa maaragtay dad waxa way qol ku xiran oo maaragtay noloshooda ay ku kooban tahay gabarna aan shukaansan karin gabarna aan guursan karin laakiin waxay noqdeen kuwa Mareykanka jooga oo meesha fadhiyo oo waxa lagu tilmaamo kuwaas waxay u yihiin pedophile ku la yiraahdo oo ka hela ilmaha underage ka hela kuwaas oo kale waxba ma dhaamaan waayo hadda gabadha tusmo la yiraahdo wixii iyada iyo odaygeeda isu duran iyaga mas'uul tahay why waxay la ooyisay gabadha hadda maanta waxay la ooyisay haddii aan cadow lahaan lahaa bay tiri waan garan lahaa bay tiri cadow haddaan lahaan lahaa waan garan lahaa laakiin qof aan wax ka biyay ma jirto cadow ma lihi qofba wax ma geysan qof ma siyaasi ma waxba ma ihi sababta tusmo loo soo weeraro waxay tahay raggeena Soomaaliyeed qaasatan kuwa oo bilaa camalka ah ee da'dooda u dhaxayso 18 iyo 20 dad badan ba fiican ba ku jira culimo wadaada marka ma ahan dhamaantooda laakiin kuwa category-goodana waa la ogaaday wadamada ay ku kala nool yihiin waa la ogaaday waxay ku nool yihiin Southern Africa South Africa ma ahan Southern hadii la yiraahdo Angola noqonaysa waxay noqonaysaa South Africa noqonaysa Zambia noqonaysa dad fiican ay ku nool yihiin waxay ku nool yihiin wadankan Soomaaliya ku nool yihiin waxay ku nool yihiin East Africa Kenya Uganda waxay ku nool yihiin Tanzania meelaha ku nool yihiin Malaysia ku nool yihiin waxay ku nool yihiin qaarkood Carabaha ku nool yihiin dhalinyaradaas qaarkood waa la garan karaa Carabaha hadii ku nool yihiin dumar ma arkaan waa la garan karaa laakiin kuwan kale waxay amal ka dhigteen blackmail in lagu shaqeeyo sababta waa lagu shaqeystaa dad baaba 24 hours waxay isku dayayaan can you imagine aniga maalintii 10 jeer ayaa message ii soo dhacda telefoonkayga waxa leeyahay waxa la rabay password bedel koodkan geli marka security-ga adiga gacantooda ku haya marka waxaan ku sheegayaa apps ayaa jira oo ku sii dhex jira oo third party waxa laga wadaa app aan ku dhisnayn native-ka iOS-ka native-ka waxa laga wadaa waxa ku dhisan iOS ku dhisan ayaa la yiraahdaa native kan kuma dhisna password uu leeyahay WhatsApp-kaaga password lagu xiraa weligaan intaan noo sheeg qof ha ka yeelin telefoonkaaga idib ama wax ka dirsadee ama telefoonka qof aan ka wacay qofku doon ha ahaado waa la iska dirsadaa waa la delete gareeyaa
marka dambe suuq bax garan maysid marka abkaas sawirada la gashaa sawirada aad gafuurka saan u taagaysan oo saan aad leedihiin oo aad qalqaloocinaysan oo suuliga aad ku jirtaan meesha lagu xareystaa isaga xareys ilaan sawir la'aan lama ahaan karo waa la sogiya tan kale oo ugu daran waxay tahay videoga riski ugu weyn sawirka waxa ka sii daran waa videoga ku dhibaataynaya muxuu kugu dhibaataynayaa Soomaalidu waxay ku maamahdaa oo tiraahdaa weji waa passport waxaan idhaahdaa haddii qof aad jeceshihiin isguursada haddaad kala maarmi weysaan de aniga judge ma ihi oo booliiska oo ma ihi oo social media moral booliiska ma ihi nimanka intay soo galaan u sheega dumarka say u labistaan that's not my business laakiin xataa haddaad ka ahaan weysid oo iimaankaaga wuxuu naqaas u yahay yaa la arkin wejigaaga wixii ka hooseeya sabtiyo adeeg ku jirtaa aniga kugu dhiirigelin maayo inaad isqaawisid qofkaad u baahan tahay isguursada ishela saa rabtaan waxaad doontaan idinkaa isku yaqaano laakiin wejigaaga maalinta lagu baabi'inaya hadda waxa soo baxay oo ka sii daran oo ayaan dhexdaas waxaan isku dayay 10 inaan ka sameeyo laakiin waan joojiyay gabi ahaan sababtoo ah deep fake wax la yiraahdo soo baxay deep fake ka Soomaaliya hadduu soo gaaro horta dumarkii Soomaaliya waa u dhamaaday hadda idin sii sheegay si ogaad wax ka rumaysanayna deep fake waxa la sameynayaa codkayga waxa la sameynayaa aniga hadda clip waxaan soo diray Tom Cruise laga sameeyay TikTok dad ku aragteen oo isagoo ciyaaraya golf waxa la sameynayaa anigoo sidan ah oo tawalki iska tuuray oo qaawan oo hadlay oo hadalkiisan u hadlaya waxa leeyahay war ninkii cabdinasir oo qaawan arka leeyahay boqolkiiba 99 waa rumaysanaya marka deep fake soo socda gabdhaha sawirada inta la qaato oo codkoodii la maqlo codkoodii deep fake la geliyo la sameeyo iyo lagu baabi'inaya bal maanta deep fake raadiya ma sameyn kartaan toos ahaan unless technology taqaanid xogaa ka taqaanid laakiin deep fake markuu yimaado waa ka sii daraysaa marka qofkan su'aasha ugu horeysa aan isweydiinay maxay tahay qofkan tusmo ee gabdhaha kala dhibaatay muxuu ka faa'iidayaa waa idin sheegay uma baahna adiga ayaa u fududeysay anigu ma leeyahay tusmo ee gabdhaha u fududeeyeen qof oranaya male ijabso laakiin adiga ayaa u fududeeyay waxaad u fududeysay security-gaaga ma adkeyn waxaa jira two factor authentication wax la yiraahdo ayaa jira maxay tahay iyadoo waxa ku soo dhacay telefoon ayaa ku soo dhacay waxa dhacday arrin cajiiba mar walba qofka kula soo hadlaya Facebook iyo WhatsApp-ka qofku doona ha ahaado hadda qaabkan aad maqashin oo lagu tuugsado oo aad maqashin dad badan lagu dhibaatay qof ayaa laga jabsanaya markaas waxa leeyahay walaalo waxaan joogaa anaa kula soo hadlaya kayga la jabsado tusaale waxaan idin leeyahay asxaab badan aan leeyahay waxaan leeyahay walaalo Kenyan joogaa ama Ethiopian joogaa ama Mareykan joogaa ma Africa inta badan xogaa telefoonkan waa gadhma lacag yaran u baahan dad badan lacag looga dherkay dadku iska rumaysanayaan marka qofka ilaa aad cod xataa ma ilaa a live iyo camera hadda ani qof markuu yiraahdo masawirkiisu u qarsanayo Facebook ama meeshu doona ku qarsado walaal hebel baa gabar hebel baa inay caawsan rabaa inaan ku caawimaa doonaysaa no problem inta karaankayga isku dayaya cameradan ka soo wacaya ma raba ani gabar camera inaan ka waco oo aan ka arko ma doonay laakiin waxaan rabaa inaan xaqiijiyo niman baa dumar iska soo dhiga oo ku soo gabanay waad aragteen kuwii Nairobi joogay iyo Mombasa oo aan hadda kor ku qarxinay oo gabar model iska dhigan rag badan oo xamar iyo magaalooyin kala jooga iphone iyo holiday u iibiyay gabar qurux badan inta loo soo dhigay marka mindset waxay barteen ragga tan kale oo jirta inaan saaxiib nahay oo reer Muqdisho ah ayaa Facebook laga jabsaday Facebook isna waxaan ku ogaa in uu ugu xirnaa telefoon anaa ugu xirayba authentication-ka waxaan idhi sidan wadadan mar video u diray ku xiraanay waa ku xirtay mar walba oo passwordkiisa la bedelanayo ama la soo galayo waxa uu soo dhacaya koodkii ninkii waa laga jabsaday marka aniga shock baa igu dhacay waan la yaabay sida looga jabsaday waayo waa ninkan authentication kuma xiranaha si loo jabsanay markii dambe ogaa si loo jabsaday gabar baa laga jabsaday Facebook-geeda oo very basic ugu xirnaa hooyo 123 ugu xirnaa waxa capital letter aan ku jirin markii ninka odayga ah laga jabsaday Facebook-gii qofka ugu dambeeyay oo chatting-ka ula sameynayay ayaa la arkay isla markaana caan ayuu ahaa gabar uu la hadlay bas ninkii ayaa la doontay la raadsaday marka la raadsaday Facebook-giisa asla password-kii la helay password-kii marka la helay hadii lagu xiro password-ku wuxuu doonayaa in authentication code u soo diro Soomaha gabadhii meesheeda fariin looga soo diray marka kii gabar laga jabsaday message-kii fariin looga soo diray waxa la saaxiib Facebook-ay password-kan iloobay marka telefoonkaaga maartay secondary aha koodan kugu soo diraya qoftu hadda dhow la sheekeysanayo wax uu kaga shakinayo ma jirto hayuu yiri kiisaaba marka la soo codsaday
koodkii markuu u soo dhacay ninkan shaqo ku jiray si fiican u fiirin xataa kooda soo dhacay Facebook ii soo qoray tiro loo soo qoray nimankii waa kala wareegeen markii dambe blackmail lagu sameeyay isaga waxba uma jirin wax qaawan uma jirin nin wuxuu iska ahaa iska maaragtay dul yaro kale iska reer baadiyo ah waxba uma jirin marka waxa dhacday ninkii in markii dambe ay yiraahdeen $35 EVC nagu soo dir waxa taa la qaban rabay markii dambe la siiyo si ay ku soo xiliyeen marka qof kasto idin kamid ah especially dumarka especially hadaa tahay gabar qurux badan riskiga aad ku jirtaa category loo kala saaray waayo u fiirso gabar qurux badan haday sawir soo geliso wixii qowsaar ahaa wixii doob ahaa wixii afar xaasla ahaa wixii waalnaa dhan mar ay soo wada galayaan qaar waxay leeyihiin kamarada ay ka wacayaan qaar way codsanayaan qaar waxay leeyihiin qoortaada geeska looga jeeda moral police noqonayaan kooda hadaa reexdin waxa arkaysaa kuwa hindiyo bahlooda taagan ku jiraan munaafiqnimada ugu weyn idin sheegaya social media ku jirta marka gabdhahaas riski waxay ugu jiraan ninba kula soo hadlaya wuxuu ku leeyahay straight away within 2 minutes waa abaayan ku jeclahay ku leeyahay sawirkaagu jeclaaday adigu kuma jeclaan personally marka haddii aad ku adkaysid ama telefoonka aan ka qaban strange telephone laga qabta ma ahan waxa dhacaya qofkaasi waa kugu mashquulaya waana ku dhibaataynaya waana ku soo raadsanaya marka mar walba waxaan idhaahdaa casharka hadda fiirso hadda may daawanaysaan meeshaad iga daawanaysaan qoraalkii ugu horreeyay oo aan ku xayeysiinay aan lahaa live with the soola groups waqti dhow ayaan soo gelinaa technology aan lahaa hoosteeda 2 cashar oo muhiim ayaan soo dhigay kan Apple ID-ga laga samaysto oo adoo Soomaali jooga qofna aad u baahnayn iyo basic Facebook security 2 email ku darso Facebook-gaaga secondary primary ka dhigo oo haddii mid uu ka lumo 2 telefoon ku darso hadduu dibadda yahay iyo dalka duu yahay isla markaana koodna ku darso koodad waxa jiraan la soo qaato oo meel lagu kaydsado oo haddii uu ka xirmo si kala laga jabsan maayo haddii marka Facebook Messenger aad sawir ku dirtid waxa ku dhaanta adoo sawirkaagii ugu xumaa aad wallka soo dhigto tirahdid ha lagu raaxayso tir waxba kuma dhaamo waayo waa laga jabsanay meesheeda ma ka qaadan ha gelin shukaansi ma doonaysaa wax kasto ay kugu qaadato haddii qofka shaki uu ku jiro cod ha duubin codna ha ka wicin hadda waxa caadi noqotay in codka la iska duubo xataa qof hadda caadi u lahadisho codku ka duubaya marka dambe adoo marada ka dhac cod laga duubo qurux badna qofka message lagu sheekaystaa mar walbana ogow qof wax si kala ku hadlaysan potential waa ku duubaya la soco hadduu ahaan lahaa Facebook hadduu ahaan lahaa WhatsApp lagu wada sheekaysto qofka ilama aad ka xaqiijiso qofku yaana la sheekaysan rag badan oo aan aqaanaa niman odayaal waxay la sheekaysay waqti dheer oo ay jeclaadeen nin bay jeclaadeen no inay homosexual yihiin nin waxay u jeclaadeen gabar sawirkeeda loo saaray marka nimanka sida wax u qoraan iyo dumarka sida wax u qoraan waa kala duwan yihiin and this is very important laakiin waxa ka horeeya waxa dhahdaa si aaminaad iyo trust loo dhiso ama loo build gareeyo kaamirada iga socma aan ka soo waco qofku wili waxa leedahay gabar haday tahay abaayo is astro leedahay kaamirada aan ka soo waco aan ku arkay aan xaqiiqsaday marka waxa jira same time riski waxa jira rag iyo dumar Soomaali had isla shaqeeyo oo hadda aan aragnay asbuuci la soo dhaafay oo hadda tiraahday xataa gabadhiya lagu dhiibay ha ii waran ku leedahay adigu waxaad arkaysaa marka gabadhan ku qalantaay noqonaysaa marka sheekada hadii lagu dhiibo gabar lagu dhiibaya marka dambe nimankii la wareegay sida aan ku aragnay nimankii Nigerianka ayo kale marka su'aashu waxay tahay Soomaalidu wax kuma mada shimbirkay la duushaa adiga su'aashiis weydii gabar qurux badan oo dheer oo dhuuban oo dhaxyar adiga maxay ka doonaysaa isweydii su'aashu ugu horeyso ay ku soo doonto wiilad ma doon maskaxda ka hasa you have to ask yourself isweydii aniga qofka ii qalmo waan aqaana gabar aniga ii qalantaan raadsanaya laakiin gabar qurux badan haday soo raasay tirada cabdinasir oo la'aantaada waan seexan la ahay shaki ay galay marka shakigu wuxuu u galayaa there's something to it wax baa soo socda hadda waxaan idin hayaa aan idin sheegayaa oo aan ka xishooday wallahi baan ku dhaaranaya waa magac ilaahay aan ka xishooday inaan sheer garay waxyaalo qaar lama sheer garayn karo gabar caana oo wadanka joogto oo la yaqaano oo nimanka blackmail ku sameeysan aqaana laakiin sharaftayda dignity-ga ay siin kari waay waxyaalaha qaarkood xataa aniga waan ka xishoodaa blackmail ku sameysay gabadhaas waa la yaqaano gabar la yaqaano niman badan way ku sameysay way xishoodeen nin saaxiibkeena oo ku sameysay tabcan ma sheegi maayo way kula soo xiriiraysaa waa ku sheekaynaysaa waxbay ku tusaysaa oday hadaa tahay waxa ka tagay maskaxda ka tagaysa marka dambana waxa lagu leeyahay lacag la haskeen hadii kale wallahi aan qorxinaya wallahi baan ku dhaartay ana arkay markii dambe xataa ana ila soo xiriirtay aniga cabdinasir
aniga gabar nool ama mid dhimatay hadday ilaahay soo xiriirtaan shaki ay gala shakigaas ama ku noolaay meesha waa la israfaadiya dabin ayaa taala fara badan especially raggeenan social media ku jiro cadow badan oo meel ku yimaada aan aqoon ayaan samaysan qofna lacag nagu mala moogta marka gabadhaas jirta gabadha kale inay jiraan laga yaabo way dhici kartaa laakiin majority-ga dhibaatooyinka waxa sameeya waa rag Soomaaliyeed oo da'doodu 18 iyo 28 u dhaxayso oo wadamada idin sheegay kala jooga marka security-gaaga adiga ayaa fara ku haya cid kale ku samayn mayso Apple ID waa muhiim Facebook-ga Instagram-ka marka haddii aan ku soo laabto Snapchat-ka aniga ma isticmaalo mana samaysanayo sababtoo ah Snapchat waxaan u arkaa meel dad ma dhihi karo asxaab badan oo aan isnaqaanaa ku jira ma ahan laakiin waxaan dhihi karaa I'm sorry to say this word ma yacni inay ku jiraan qof ka sheekeynaya meel joogo ana hadda ma ogti meelaan joogo cid sheeg karta ma jirto meelaan ku suganahay haddana laakiin qof musqusha markuu ka soo baxo la og yahay raashin markuu cunayo gacmaha markuu dhaqanayo markuu nigiska xiranayo la og yahay categorigaas ayaan arkaa marka designka sida loo sameeyay oo ay ugu talagaleen oo designka safe-ka ah oo marka dambe soo xasuusanaysid iyo designka kale maaragtay oo sending ah way isagaaleen waa istaadi garay waan arkay sababta ay ku dhaheen ay kugu soo jiitaan waxay ku leeyihiin Snapchat-ka soo gal wuxuu ka baxayaa after couple of hours maybe couple of minutes wuu ka baxay oo istirtiraya marka technology-du ay fara badan yihiin waana screenshot laga qaadi karaa waa la duubi karaa wax baa lagu samayn karaa marka dhibku leeyahay waxay tahay sariirta la seexdo waxa loogu talagalay in lagu seexdo dadka isqaba sariirta waxay u tagaan inay seexdaan ama in hawlahooda iyaga xaqooda inay ku gutaan bahalkan telefoonka la yiraahdo hala tagina sariirta waanadeed hadaa qaadataan you will never regret telefoonka marka action movie uu jiro hala tagina sariirta xagga iska dhiga marka actionkiina wuxuu dhamaado la soo laabta easy waxay ku noqonaysaa in bahalkan ma maqashay waxa la yiraahdo gacanta iga dhacday ma maqashaan gacanta iga dhacday waa wadanka kaliya ee ummadda kaliya ee adduunka laga maqlay dictionary-gooda waa Soomaali gacanta iga dhacday adduunka meel kale kama jirto waa anaga kaliya marka gacanta ma ahan waxa la doonayaa xasuus baa la doonayaa qofaad xaaskaaga aad kala tegaysaan oo waxaad u kala tegaysaan dibadda u kala socotaan dibadda ka shaqaysaa dhowr bilood maqnaanaysaa waxa isma diri karnee Snapka haddaan ka duubto aan xareysta ka warna noqonaysaa marka waxaan ilaahay ceebteen astur buttonka oo sendiga iyo kan save-ka ahna ma kala foga saa isu leedahay save garayso ayaa ummadii asxaabtada la wadaagaysaa adduunyada taas wax ka xun male dhulka kula go'ay waa adaa gacanta isku toogtay marka teknolojiyada annaga reer maryoolay nomad reer mi markaan ahay 100% loogu matalin isticmaalaan dadka horumaray adduunka westernka dadka afrikaanka ee maaragtay oo advance loogu talagalay way anaga waxaan u isticmaalnaa bay u fiirso weli soo qabo Kenyati South African Moroccan Maraykan Ingiriis intay soo galaan dad isbalansan dhaha caawa dulyar mise mahad mise hebel baan kabaha la dul maraya soo gala like iyo share gareeya ku dhahayaan bal maqla arka ma soo galaan technology debate civilize waxaasay ka sheekayaan hadda alxamdulillah ayaamaha waaba ka nasanay waxay isu aadeen meeshaan club house la yiraahday aadeen ilaahay naguma soo celiyo baaltogi aan teknolojiyada waqtigii bilowday ay la bilaabanayeen marka haddii aan ku soo laabto marka security-ga waxay noqonaysaa telefoonkaaga WhatsApp-kaaga waxaad ku xirtaa ama indhahaada ku xir ama waxaad ku xirtaa bahalka waxaa jira app ayaa jira haddii telefoonkaaga lagaa xado oo more than 3 times la isku dayo asna waa idin soo dhigaya 3 times la isku dayo in la furo oo uu ka diido disable ka soo self destruction isku sameynaya wax alla wixii sawir video text password ku jira adaa tik siinaya waxa leedahay delete garee inta gacan qalad ah waxaan ay ku dhici lahaayeen especially dadka Samsung isticmaala waxa ku dhaanta in destruction ku aad marka teknolojiyadu wixii waa sheegtay laakiin hadda intaan ma sheegaha waxa ay daawanaysa 1500 qof ay daawanaysa dad badan ay si daawan doonaan YouTube intaan ma sheegaha bari waxa maqlaysa same question qof ku soo weydiinay Facebook ka soo weydiinay marka Facebook qof ma uga jawaabi kartaa impossible maalintii hadday 1000 qof kula soo xiriiraan waa impossible laakiin waxa loo baahan yahay in gabadhan hadda dhibaato lagu sameeyo in lagu sameeyo marka waxaan ku soo gabagabeynayaa tusmo gabadha waan la hadlay gabadha waa la dhibaateeyay wixii dhibaateeyena ilaahay baa u jeeda horta wax uu ka faa'iiday male waa qof marwo ah caruur leh xaas ah in Snapchat-keeda iyo WhatsApp-keeda iyo clever ma ahan waa nacasnimatan ugu weyn qofkaas oo xilligan xilli xun lagu jiro oo maaragtay ramadaankan uu soo dhow yahay covid uu dhameynaayo
ilaahay waxaan uga baryaynaa ramadaanka qofkaas inuusan gaarin bal idinkana aamiin dhaha taas weliga qof ma inkaarin waayo gabadhaas maanta murugaa ka muuqatay indhaheeda way ooyeysay hadda markaan la hadla goordhow intaan live-ka soo gelin wallahi aad bay u murugoonaysa wallahi waan ka murugooday sababtoo ah aniga it doesn't make any sense to me in gabadhaas masaakiinta in alaabteeda inta laga jabsado wax walba lagala baxo haddana meel lasoo dhigo war xataa worst enemy cadowga ugu daro xataa laguma sameeyo laakiin hadda apple ID-gaas lala wareegay oo dhibka ugu weyn ah horta xaal waa loo heli karaa hadduu alla yidhaahdo oo ma aragtay sida iyada igu sheegtay xaal waa loo heli karaa kulley waan sugayaa iyada ay la soo xiriiraysa safar bay ku jirta meel bay aaday marka laakiin qofkii og gabadhaas dadka waxaa jiri doona intay Facebook dhahaan si followers u helaan ay dhahaan tusmo sawiradeedii iyo videogeedii haddii aad daawatid aad share garaysid aad like sardaad eegtid xataa out of curiosity adna parta ka mid tahay hadday gabar aad tahay oo aad aragtid oo maanta aad ka badbaadid berri aday kugu imaanaysa la soco marka waxaan kusoo gabagabaynayaa muhiima Apple ID haddii dibadda lagaaga soo sameeyey haddii qof kale kuu sameeyey waddanka lagugu sameeyey gabar haddaad tahay riskigaaga waa 100% casharkaas hadda hoos soo dhigay daawo oo YouTube-ka Soola Portal ama Soola Groups gal labadooda ku jira gal adiga gacantaada ku samayso adiga bedelo kadibna waxaad gashaa gudaha ka gal meesha ka bedelo sida aan sameeyay raaca authentication-ka 2 factorsna ku xirta si aad uga badbaadaan dadkan isbaaristayaasha ah ee mooryaanta ah ee baraha bulshada soo fadhiistay oo adigoo kale ah oo Soomaali anigoo kale ah oo Soomaali ah oo ummadii iyo dumarkii ay ka nabadgeli laayeen mar walbana ogow haddii aadan samaynin sida tusmo kale iyo hibaaqo kale waxaad noqonaysaa gabadhii madaxa buriska loo garaacay oo iska aamusan noqonaysa ama waxaad noqonaysaa gabadhan meeshan Kenya oo kaamka qaxootiga sida loogu jir dilay oo rag qaarkood ay yiraahdeen naagta qaawan maxaa noola soo shargaraysay Iran qof qaarkood ay yiraahdeen maxaa maaragtay noogu keentay maaragtay maxay halaysa gabadha sidaan loo bahdilay dhays habeen dambe aan imaadaan ka hadli doona maad Cabdulle barnaamij khamiisna ka hadli doona insha Allah laakiin waxaad ogaataan raggaas baa idin la dhashay anaga aan ka mid nahay raggaas baa idin qaba raggaas baa walaala aad tihiin raggaas baad dhasheen oo Soomaalidin la waxaan idinku sameeyay marka take care yourself wixii dhaliil ah soolaportal@gmail.com haddii Facebook iyo waxaalahaas arrimahooda Soola Portal ma soo gelina Soola Groups ma soo gelina waad mahadsantihiin wabillahi tawfiiq wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh